beesha Cali Xujeejle ee Maxamed Nooleys ayaa deeq ku wareejisay gudiga taakuleynta ciidanka Puntland. Deeqdan waxaa wareejiyay xildhibaan Faarax Jaamac Aadan oo ka mid ah golaha deegaanka degmada Godob Jiraan iyo Suldaan Maxamed Siciid oo wakiil u ah ugaaska beesha Cali Xujeejle, ugaas Muxuuddin, ugaas Cabdiburte. waxaana si wada jir ah saxaafadda ula hadlay xildhibaan Faarax iyo Suldaan Maxamed. Aniga magacayga waxaa la yiraahdaa xildhibaan Faarax Jaamac Aadan, kana soo jeeda degmada Godob Jiraan. Halkan wadashaan waxaan keenay arigan, waxaan u keenay difaaca Puntland. waxaan rabnaa insha allah haddii rabbi idmo inaan kaga qayb qaadano wax badan oo ma aragtay aan soo wadno sida ciidankii. Halkaana waa meesha la yiraahdo Dixin. anigu waa suldaanka beesha Cali Xujeejle, ahna wakiilka ugaaska guud ee beesha Cali Xujeejle. Halkan waxaanu keennay xoolo aan ugu talagalay difaaca dalka. waxay la tahay Puntland keliya anagu difaacmayna, waxaan difaacaynaa dalka Soomaaliyeed oo dhan. waxaana rajaynaynaa dalka Soomaaliya inuusan kala googoyn, kala googoyntu hore ugu filay. wax kale kama aqbalayno cid kasta oo ku talagasha Puntland shacabkeeda iyo xukuumaddeeduba ka yeeli maayaan dalka Soomaaliya in la kala gooyo. jeegaanta war baan u diraynaa. jeegaanta waxaan leynaa intay nabad tahay, wixii dhacay dhece, inaad kala baxdaan gobolka Sool Sanaag iyo Cayn Ciidamadiinna, oo aad meelihii aad ka timaadeen dib ugu noqotaan. dalka Soomaaliya u kala hadhi maayo hawsha tan, gaar ahaan Puntland naf iyo maalba waa dul dhigaysaa. beesha Cali Xujeejle xoolaha ay waddo intan keliya maaha, waxaanu ku deeqaynaa 10,000 oo dhiiga, waxaanu ku deeqaynaa geelii iyo arigii intii kaloo hadhay waa soo wadnaa, waxaanu ku deeqaynaa hubkii iyo saanadii, waxaanu ku deeqaynaa ciidamadii. intaba waxaanu rajaynaynaa sida ugu dhaqsiya badan way isdaba joogaan inaanu u keenno difaaca. waxaan hadda ku wareejinaynaa guddida taakuleynta ciidamada Puntland. intaas kadib wasiirka xogeenka wasaaradda arrimaha gudaha Cabdullaahi Xaashi Qoob Deero iyo guddiga beekhaaminta iyo taakuleynta ciidanka Puntland ayaa si wada jira ugu mahadceliyey beesha Cali Xujeejle. aada iyo aada baan uga mahadcelinaynaa beesha Cali Xujeejle sharafta badan ka qayb qaadashada difaaca dalka. aada baan uga mahadcelinaynaa xildhibaan Faarax, wakiilka ugaaska Suldaanka, odayaasha iyo culimadiinka. aada iyo aada baan waxaan uga mahadcelinayaa isxilsaarka isku xilsaareen inay difaacdaan dalkoodii. waxaan marka beelaha Puntland degan iyo maamulka gobollada iyo degmooyinka shacabka Puntland dal iyo dibadba waxaan ugu baaqaynaa inay ka qayb qaataan difaaca dalkooda, inay ka qayb qaataan. marka koowaad, awalan waxaan u mahadcelinayaa beesha Cali Xujeejle oo noo keentay xoolahaas ay ugu talagaleen ciidamada jiidii hore joogo ee Puntland oo tukarraq ku sugan. waxaan si gaara ugu mahadcelinayaa suldaanka iyo xildhibaanka iyo odayaasha kale oo la socda beesha ka socda. odayaal, waa ku mahadsan tihiin. xoolahan xoolihii koowaad weeye, laakiin kuwa dambana waa idinka sugaynaa haddii ilaahay idmo. waxaan kaloo aad ii farxad gelinayaa waxa weeye 10,000 oo dhiiga ah, 10,000 oo dhiiga ay ku deeqeen aad bay ii farxad gelinaysaa. iyadana isbitaalka aad geyn doontaan insha allah waa wax aad loogu baahan yahay. Nuur Jaamac Aadan, Somali News TV, magaalada Garoowe.